guddigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo maanta qadar sharafta loogu sameeyey deegaanka barwaaqo ee gobolkaani galgaduud ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid waxaana mas-uuliyiintan uu ku jiray muddooyinkii dambe safar dhinaca nabadaynta deegaanada galmuduga lagu soo dhoweeyey deegaankan bulshada deegaankan oo aada ugu soo dhoweeyey diyaar garowga soo dhoweyntana aada looga dareemayey ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka guddoomiyaha deegaankan ayaa kelmado kooban ka soo jeediyey oo ka hadlay baahiyaha deegaanka anigoo ah guddoomiyihii deegaanka barwaaqo oo dadkeenna waaxigeeda ku noola wakiilkooday afka ku hadlahaya meeshaan waa meel lagaa jecel yahay lagaana malaysanhayo waxqabadka maamul goboleedka galmudug inaad wuxuu u baahan yahay oo baahiyaha ka jiraanwasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka galmudug ayaa dhankeeda kelmado kooban halkan ka soo jeedisay deegaanka barwaaqo madaxweyne sida laguu sheegay waa deegaan aan lahayn waxyaalaha aasaasiga oo bini aadamka uu ku nool yahay oo dhammaystiran deegaanka barwaaqo madaxweyne sida hadda hore laguugu sheegay ma lahan ceel biyood haddeertaana roobabkii waa qadiyeen baraagihiina way maran yihiin oo wax biyaha kuma jiraan marka labaad madaxweyne deegaanka barwaaqo ma lahan isbitaal hadda maalintii shalay ahayd gabar baa halkan ka qaadnay oo weliba halkan ka shishay laga keenay foolanaysay balanbalaan geynay waa isbitaalkii balanbal ataa sii anfici waayey waxaan u gudbinay caawudwa xalay baa caawuda lagu kala badbaadiyey ilaahay baa kala badbaadiyey tan kaleete deegaankan waxa uusan lahayn isbitaal wax la yidhaahdo kaniiniga laga cunaa waa mid gabdhaha intay magaalada ka soo gataan ee koombacaana booro ku guraan ee haddana guri fuustaa sii geliyaan barastimoolka laga cuno halkan oo looga nool yahay kaas waay waxaa u baahannahay in ay helaan dadkan cali daahir ciid madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug oo hadalka qaatay ayaa sheegay bulshada deegaankani inay ku caanbaxeen soo dhoweynta mas-uuliyiinta deegaanada soo gaaraan bacdigeed reer barwaaqo maanta waxay xaqiijiyeen magaca ay ka turjubayaan waa meel barwaaqo ah xaqiiqdii oo si fiicanna loogu soo dhoweeyey waana u mahad celinaynaa axmed cabdi kaaliyo qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo madashan soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanka barwaaqo kelmado kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay baahiyaha deegaankan ka jira waxauna sheegay inay maamulku isku hawli doono sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha deegaanka ka jira waxaan u mahad celinaynaa runtii in badan u mahad celinaynaa reer barwaaqo oo si barwaaqo ah noo soo dhoweeyey soo dhoweynta martisoorka sida ay u tahay magaca iyo magaalada isu waafaqsan yihiin aad baan uga mahad celinaynaa haddana si hordhaca waanala kugu warbixiyey baahiyaha ka jira baahiyahaas inta ay galmudug awooddeedu tahayna waa qabanaynaa inta kalena hay-adaha iyo inta gacanna siisaan ugu yeeraynaa insha allah waxaan leenahay waa u qeyl dhaansanaynaa intaas kadib reer barwaaqo waxaan idin leenahay meelihii ugu dambeeyey safarkeenaan idinkugu nimid nabadda iyo taabagelinteeda iyo uguntashadeeda qayb ka qaata maadaama aada reer barwaaqo tihiin meelo colaada ka dhow yihiinna aad ka tirsan tihiin oo degmada balanballe iyo eeryadeeda colaada yaryar ka jiri jireen ka qayb qaata nabaddeeda iyo in aan nabad buuxda galmudug ay kugu harto saciid cabdi maxamed wararka tv ga universal degmada balanbal ee gobolka galgaduud